بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت أنا بعد شبكة الله برتي علم الكمبيوتر كي اللغة هاي اسمه ذا أكاديمي. إن شاء الله بلو حنكون قد جرنا English Conversation إن أبليكيشن كيني أها English Conversation Lesson 10 كان 22 10 كلا بلو أتناد Level 1 هيرك كواد بيجنر أساس كان ولي قد جرنا إنت أنا 10 كلا بلو أتناد وقد جلين هالمرة حنكون حتوسين هدي هذا الجنر كولي سبسكرايب سعر إن سبسكرايب سعر تسيو كلا كمال لك أتفريد تسي 10 والبو أنصاد إنو كوسو غار سيدو كلا هالك أد لايك سعر تسي دات بدن وسي غار وما سنتا Lesson 22 10 كلا بلو أتناد وحيوان لحو قد Do you have ما حي ستا any children وحارورة ما لا يدهاي وحارورة Do you have ما لا يدهاي any children وحارورة Charles su'aashan la weydiiyey Charles do you have ma leedahay any children wax aruura ma leedahay yes how dahay how many imisa children aruura how many children imisa aruura do you have aad haysataa how many children imisa aruura do you have aad leedahay I have waxaan leeyahay two kids laba cunug a boy will and a girl iyo gabar a boy and a girl will iyo gabar what are their names waa maxay magacyadooda What are their names? Waa maxay magacyadooda? Jack and Stephanie. Jack iyo Stephanie ala kala dhaha. How old are they? Imisa sano ayay jiraan? How old are they? Imisa sano ayay jiraan? Stephanie gabadha la lahaayo is 18. Waa 18. And Jack, wiilka Jack la lahaayo is 24. Waa 24. Stephanie is 18. Stephanie waa 18 jir. And Jackna is 24. Waa 24. Are they in school? School miyay jiraan? Amay dhigtaan? Are they in school? School miyay dhigtaan? Stephanie gabadha lahaa is waa she goes waxay aadaa to college. College kay aadaa. She goes waxay aadaa to college. College kay aadaa in Washington. Washington ay college ku aadaa. And Jackna works wuxuu ka shaqeeyaa in Florida. Florida ayuu ka shaqeeyaa. And Jackna works wuxuu ka shaqeeyaa in Florida. Florida ayuu ka shaqeeyaa. What does Stephanie study? Stephanie maxay barataa? What does Stephanie study? Stephanie maxay barataa? She studies waxay barataa English Ingiriiska ay barataa Is she here now? Halkan miyay joogtaa? Is she here now? Hadda halkan miyay joogtaa? No, maya. She is at school. Waxay jirtaa schoolka. She is at school. Waxay jirtaa schoolka. Hal mar aan ku celiyo. Do you have any children? Ma leedahay wax caruur ah? Charles, do you have any children? Ma leedahay wax caruur ah? Yes, ha. How many children do you have? Imisa caruur ayaad leedahay? I have. Waxaan leeyahay two kids, laba cunug. A boy will and a girl iyo gabar will iyo gabar aan leeyahay what are their names waa maxay magacyadooda Jack and Stephanie Jack iyo Stephanie ala kala lahaa how old are they imisa sano ayay jiraan Stephanie is 18 Stephanie waa 18 jir and Jack is 24 Jackna waa 24 jir are they in school school miyay dhigtaan are they in school school miyay dhigtaan Stephanie waa she goes waxay aadaa to college college-ka ayay aadaa in Washington ayay waahdaa And Jackna works wuxuu ka shaqeeyaa in Florida ayuu ka shaqeeyaa. What does Stephanie study? Stephanie maxay barataa? She studies waxay barataa English-ka ay barataa. Is she here now? Hadda ma waxay joogtaa halkan? Is she here now? Hadda halkan miyay joogtaa? No, maya. She is at school. Waxay jirtaa iskuulka. She is at school. Waxay jirtaa iskuulka. ومهدسنتين انتاسو عشر كانو كو إيجي هاي انتانا نهادا كسيب بحين وحن كو حسوسين هادي انا جانو سبسكرايب ساري نات سبسكرايب ساري تسيدو كال لايك تا اد مقال كسير تيد ومهدسنتين عشر كالو كان كحيسا بدنا اينو بالان هادا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته